shil sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Berberaha ee gobolka Saaxil kana tirsan deegaanada Soomaaliland. Shilkan ayaana sababay kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo kala duwan oo noocyada Soomaalidu u taqaano ay kala yihiin raaxo iyo sidoo kale gaari nooca dheenada ah oo marayay waddo xiriirisa Berbera iyo sidoo kale deegaanada gobolka Saaxil. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya oo ah in gaariga raaxada ahaa dadkii saarnaa mid ka mid ah uu dhintay, halka kuwa kalena dhaabacyo kala duwan uu ka soo gaaray, halka gaariga weynaana ay saarnaayeen ari laga keenay qaybo ka mid ah gobolkaasi Saaxil ee Soomaaliland. Ariga saarnaa gaariga dheenada ahaa ayaa qaar ka mid ah waxa ay noqdeen kuwa soo gaaray dhaabacyo culus, halka kuwa kalena ay isla goobta ku nafwaayeen. Gaariga raaxada ahaa ayaa dhammaantiisba u hoos maray. Midka dheenada ah oo ay ariga saarnaayeen ma ahan mid ku cusub deegaanada Soomaaliland. Shilalka noocan oo kale ah waxaana jiray kuwa hore oo sidaan oo kale ugu dhacay, kuwaasi oo ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Cumar Guxurbaynta City.